isbitaalka Soomaali Sudanese Hospital ee magaalada Muqdisho ayaa waxay ka hadleen oo ka warbixiyeen gabadhii maalinimadii shalay ta hooyadeed qarxi ka dhacay iskiiska Soobe ay ku dhimatay ee askarigu ka dulqaaday hooyadeed oo meed ah gabadhaasi oo isbitaalka la keenay ayay ka warbixiyeen waxayna sheegeen in gabadhaasi ay xogaa firida ku jiraan isla markaasina gabadha oo amid yar lagu magacaabo Ikraan Yaquub ay hadda xaaladdeedu soo roonaan hayso lagana yaabo in ay isbedel hesho waxaana isbitaalku ay sheegeen oo si toos ah ay uga warrameen xaaladda gabadhaasi sidoo kalena isbitaalka mas-uuliyiintiisu waxay sheegeen in dad aad u badan gabadha ay sheegteen oo qolo walba ay markaasi odhanayso gabadha anaga dhalay oo waa ilmahanagii hadda nin oday ayay sheegeen in uu u dambeeyo kaasina aan suurtagal ay noqon karto in isaga uu ugu dhow yahay waxaana ay sheegeen in isbitaalka mas-uuliyiintiisu dawadayaal codkooda aynu idinla wadaagayno in ayagu aysan awood u lahayn cidda ay ku wareejinayaan gabadha yar ee Ikraan Yaquub ayna dowladda iyo booliska Soomaaliyeed u taalo xaqiijinta ciddii gabadhaasi ay ka soo jeeday ama dhashay ayagu hadda inay gabadha caafimaadkeeda iyo xaaladeeda ay la tacaalayaan isla markaasina aysan cidna ku wareejin haynin haddii in la wareejiyo ay noqotana lagu wareejinhayo dhinaca dowladda oo iyadu markaasi la raadinaysa gabadha ciddii dhashay gabadhan ayaa daawadayaal waxay ahayd gabadha maalinimadii shalayto meydka hooyadeed askari ka tirsan ciidamada dowladda uu ka dulqaaday iyada oo dad aad u badan shalayto arxanlaawayaashu ay xasuuqeen ay ku dhinteen iskoyska Soobe waana mid ka mid a muuqaaladii naxdinta yaargagax lahaa ee ka soo baxay maalinimadii shalayto halkii qaraxa lala beegsaday iyadoo ilmahaasi yar ee siqiirka ah hooyadii uu ku dhintay qaraxa isla markaasina ay xambaarsanayd oo uu askarigu ka dulqaaday maamada oo markaasi dhimatay dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa aad uga qiirooday waxaana jira dad qaarkood la sheegay in ay qurbaha joogaan oo kafaalo qaaday gabadhaas yar daawadayaal bar aynu dhegaysano hadalka mas-uuliyiinta isbitaalka oo ka warbixinaya xaaladda gabadha isbitaalka shaqada uu qabtay gabadhan yarta oo masiibadu ay ku haleeshay qarxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho gabadhaas oo hooyadeed ku weyday qaraxaas shalay ilaa haddana ku sugan isbitaalka Soomaali Sudanese oona u sameynaya kaar caafimaad ilaa shalay ilaa hadda gabadh yarta xaaladeeda aad ayay u wanaagsan tahay hadda sidii shalay ahayd waa ka fiican tahay maasha allah dhakhaatiirtu waxay sheegayaan in gabadha fir uu ku jiro qaliin ay geli doonto tomorrow weliba laba qaliin ay geli doonto xaaladeeda caafimaadna aada ayay u fiican tahay markii laga reebo firirkaas yarka ku jiro si aada u mahadsantihiin isbitaalkuna intaasuu gabadhaas u sameeyey dadaalkaas tirada badanoo ilaa shalay ilaa hadda isbitaalku uu fidinayay gabadhaas yarta waa mahadsantihiin jiraan shalay markii gabadha la keenay dad kale jiray oo way ayagana weli sheeganayo laakiin sheegashadooda waxaa waaye shalay ay ku dambeysay hadda ninka ku dambeeya ninkaas odaga waaye asagana waxaa waaye waxay u taalaa qolyaha oo ku shaqada leh inay soo kala cadeeyaan arrinkaas weli ma cadeyn karno booliska Soomaaliya iyo waxay u taalaa arrimahaas dadka ku shaqada leh annaga waxaan ognahay inaan aragna ninkaas laakiin still shaqadiisa waxaa waaye way dhiman tahay